qisadaani dhegayso si mug lena u dhuux waxa ay ka warramayso aakhirkeeda ee meesha ugu dambaysa ayaad fahmi doontaa ujeedkeeda. Waxaa jiri jiray saddex nin oo walaalo ah, waxay ahaayeen kuwa dadka ugu caqliga badan magaalada ay ku noolaayeen. Marka la fiiriyo, waxay ka fakaraan oo keliya waxa weeye sida ay xoolo ku heli lahaayeen. Arrinkaas xeelada kala duwan ayay u samaysteen sidee lacag u heli lahaayeen. Kan koobaad wuxuu ka shaqayn jiray xagga dhismaha oo injineer ayuu ahaa, hase yeeshee shaqadiisaas ma wanaajin jirin oo mana aabba yeeli jirin. Uu khiyaami jiray dhismaha si lacag badan oo u helo. Midka labaadi wuxuu ka shaqayn jiray dhakhtarnimo, camalkiisaas aad buu yaqaanay laakiin khiyaano ayuu degay. Inta badan wuxuu samayn jiray xoolo si uu ku helo inuu soo qofka siin daawadii ku habboonayd, xanuun baabi'iya iyo wax iska kaalmaati ayuu siin jiray si mar labaad uu qofka u soo noqdo oo lacag labaad uga helo. Meeshaasna bulshadu way yaqaanaan mahmaayaha ay ka sameeyeen. Midka saddexaad wuxuu ahaa mid ka shaqeeya xagga iskoollada iyo waxbarashada. Khiyaano ayuu ku samayn jiray waxbarashada dhallinyarta oo ah ardaydeena wax sidaas ma bari jirin. Wuu khasbi jiray, wuxuu ku khasbi jiray inay soo gataan maadada. Kana afraad wuxuu ka shaqayn jiray garsoorka iyo maxkamadda, laaluush buu qaadan jiray waxa uu gaaray ama xukumayana cadaalad kuma dhisnayn. Daalimka ayuu lin jiray haddii lacag uu siiyo qofka madluumka ee laga gardaran yahayna asagu ka dhigi jiray midka daalimka ah. Kan shanaad wuxuu ka tirsanaan jiray golaha baarlamaanka ee deegaankaas, sidoo walaalihiis ayuu isna wuxuu qaadan jiray lacagta. Danta dadkiisa iyo deegaankiisa kama shaqayn jirin, naftiisa buu ka fakari jiray si uu xoolo u helo. Hase yeeshee shantan markii hore waxay ahaayeen dad wanaagsan oo saalixiina oo fasaadkan iyo xumaantan aysan ku dhex faafin, laakiin haweenay bay shantooda wada jeclaadeen. Taas baana ku khasabtay inay macaasidan iyo xumaantan sameeyaan si ay xoolo u helaan. Gabadhan dadka dhammaan waa jecel yihiin, deegaanka dhammaan waa laga jecel yahay, oo nin walba inuu iyada helo ayuu ku fakarayaa. Awooddiisa wuxuu isugu geynayaa qof walba ama nin walba inuu gabadhaasi helo kheyrkiis ka hor. Shantooda waa ku guulaysteen oo waa guursadeen. Gabadhii isku mar bayna guursadeen shantoodii. La yaabku waxa weeye haweenaydan ma ahan mid kugu cusub, dhammaanteen waynu garanaynaa haweenaydan oo waynu jecelnahay. Raggan waxay samaynayaanna waa u samaynaa iyada daraaddeed. Ma ogaateen waxa ay tahay haweenaydan? Waa adduunyo. Adduunyada aynu caydsanayno waa isku laynana weeye. Cali bin abi Taalib wuxuu oran jiray adduunyay saddex baan kugu furay ee iga duruq. Rasuulkeennana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka hamigiisa uu yahay adduunyo, adduunyo waa ka carartaa. Qofka laakiin hamigiisa aakhira ka dhiga iyo naftiisa inuu islaaxiyo, adduunyo way u soo orodaa. Aakhirana wuxuu tagaa isagoo deggan oo laga jecel yahay. Dhammaanteen adduunyo jacaylkeed ayaynu ku dhegnay. Wax walba iyada ayaanu u samaynayna saan u helno. Dhammaanteen adduunyo waa guursanay. Qaraabadeenna iyada daraaddeed baan u goynay. Salaadii iyo waajibaadkii kale iyada daraaddeedaan uga tagnay. Xoolaha xaaraamta iyada daraaddeed ayaynu u kulminaynaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu noo sheegay akhru samanka in dadku ay noqonayaan kuwo xoolo raadiya, laakiin kama fakarayaan ma xalaal baa mase waa xaaraam. Wax un aan helo ayay taagan yihiin. Waynu adeecaynaa baaco aan xuduud lahayn. Adduunyada maalinta qiyaamaha la keenayaa iyadoo qaab haweenay cajuusada u eg oo indhala oo taraweersha ah oo ilkihii ka daateen oo abuuristeedu tahay mid tashwiish ku furan yahay, dadkoo dhan bay ka soo dulbaxaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay middaani ma garanaysaan? Markaasaa dadkii qiyaamaha taagnaa dhammaantood waxay leeyihiin ilaahay baa inu ka magangalnay ilaahayow middaan foosha xun. Dadkii waxaa lagu leeyahay tani waa adduunyo, tani waa adduunyadaad isku layseen, isku gowracdeen, qaraabadaad u goyseen iyada daraaddeed, wataa adduunyo siday u egtahay ayaa lagu leeyahay. Adduunyadii weeye dhiiggaad u daadiseen, adduunyadii weeye walaaluhu isu gooyeen, adduunyadii weeye qoyska u burburay ee ninka iyo xaaskiisa isku dirtay, adduunyadaa isku xasadeen daraaddeed weeye, adduunyadaa iskugu xanaaqdeen u kala carooteen weeye iyada sababteed, adduunyadii weeye idinkadiisay iyadoo sideedaa jahannama lagu tuuraya. Markaasay adduunya qaylinaysaa marka jahannama lagu rido oo waxay leedahay rabbiyow aaway kuwii iraacsanaa, kuwii caabudi jiro iga dambeeyey aaway, kuwii ijeclaa iyo gruubkaygii aaway. Rabbi baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay waa lagu soo haleeshiinayaa, waa lagaa daba keenayaa kuwii ku raacsanaa, kuwa adiga sababtaada macaasidayda u galay buu rabbi leeyahay. Gruubkaada waa lagugu soo darayaa iyo sug wax yar. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun ayaa la leeyahay mujrimiin ay gees u baxa. Adduunya waa maxay? Adduunya waa waxaa maanta halkaa yaalla. Qof kir dhargay ma haysaan ee yira adduunya waa iga bas maya. Maxaad marka qaraabadaada ugu goynaysaa iyada sababteeda? Naftaada maxaad ugu dulaynaysaa iyada sababteeda? Maxaad waajibaadka ilaahay u dayacday iyada sababteeda? Dadkaa wada ordaya ee tahriibaya ee isdilaya ee qabyaalad isku dilaya ee diin isku dilaya ee kursi isku dilaya ee magac kale isku laynaya soo iyada ma raadinayaan? Soo lacag iyo adduunye ma raadinayaan? Dadkaa salaadii ka tegay, soomkii dayacay, xajkii aan xasuusan, waajibaadkii ilaahay dayacay, zakadii aan bixinayn, soo adduunye daraaddeed maah. Waxa ay u sameynayaan dhan soo adduunye maah.
الدنيا ويا هذا شيء بلا آذن أو أجادة حناس كخالديننا واجبات هلا هنا هي سيدا دافي الدنيا دو وناكسنت هاي وناك مركات كرادي سيد وناك ناتكو سميني سيد وهذا ركتين دتكو مركز هو حيسان ويستعليه لكن ما ننتي شيلن صار دح جلو ويسن عرضية ويسجوينية سداد درتات ولا لو حتى دحال كمرك قيب سنة يان وحي كليه ولا لما ذا ميل نوردك حوالي نوسك قيناية وقيب سنة ناية يا سبحان الله ودركتين ننكي يحاسكي سقبي الدروف توضو إسكالي لتي حولة أنهيسن دخلقو نسكيرا مالين تدخلقو أكرو وإسقبانيا إنتا إسيه إنتا حقيقيس وإسكو قوانيا وإسكو دعيا الدنيا واتاس ولا ليا بلا آدمكو كما قبوبا يأيد الرادين تيدا لكن سيدا أو الرادين أيو هيو قبركو قليا رسول الله محمد وحونا شاقي قفك مركو لنتا أمبو الدنيا كدرقيا إنتا كلاو عيرين أيو dadad waxaan noqotaan kuwa rabbi ku xiran adduunyadana uga faa'iideysta sidoo ilaahay ugu talagalay waayo waa deer deertaas oo aad maraysid oo safar ku tahay taas oo la doonayo zaad inaad ka qaadatid iyo sahay sahaydaas oo ku anfacda aakhiro iyo meesha ka horeysa ilaahay waxaan ka codsanaynaa oo waydiisanaynaa inuu iska kaaya caafiyo kuwa salaada ka tagay allaha hanuuniyo kuwa sakada bixin waayo allaha tuso saka bixintu xaqa iyo waajibaadka ay tahay kuwa rafaadsan rafaadka allaha ka saaro kuwa xanuunsan xanuunka allaha ka saaro kuwa murugaysan murugada allaha ka qaado kuwa isxasday allaha heshiisiiyo kuwa xumaanta walaalkii ugu hayo uurka allaha ka saaro jeermiskaas kuwa adduunyo daraadeed xaaraam u galaya allaha soo hanuuniyo soo hadiyeeyo كدغو كوا قرآن كي يدين تكو حران الدنيا دانا فهمة آخرنا فهمة لكن أغادة ولا ليال نيدو واشي مهيمة إنما الأعمال بالنيات عماشو هو نيدا نيدا الله نووناتشيو الله نعافي ماديو الله نحنونيو الله نكبو الله نإرساقو الله نحفظو الله نأسطرو الدنيا آخرة.